السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسنا أصحابي ميل كستوى جوكتان كسور دوادا مركلي يوم يتكمي دا برامشادا ينكو ترقلني برامشادا ينو ماتا ينكو ترقلني عن دين سو قدبن ينو هدبا برامش كي نوح ينو كسو غادن ينا غضبو مهيمة ويرع الصب ويسكو غادن حسب الله يو إسرائيل هجي هاوشو دو مريسا هالكي لدوقي تفاصيل باردي كغايا إيران oo ka hadashay xiisada kasoo dhex qaraxday ama ka dhex usboonaatay Hezbollah iyo Israa'il. Barnaamijka waxyaabahan idinku waayo waxa ka mid ah shacabka reer Lubnaan oo mar kale la yaaban taleefannadooda oo ay fariimo ku soo dhacayaan Israa'il ay soo direyso. Sidee wuxu jiraan xaalkaas yana waxaan idinkaga hayaa tafaasiil. Gaza ayaan war idinkaga hayaa mar kale ciidankii Israa'il oo la sheegay in halka lagu dubtay saakay aroortii. Sidee wax u dhacay qodobadaasi wixii kala soo kordhayaan barnaamijkeena ugu horeey maanteedii soo gudbinayna qodobo muhiim ah ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa waxaan ku bilaabaynaa xiisada colaadeed ee ka dhex aloosan Hezbollah iyo Israa'il halkee kala marayaan maxaa lacay saacadihii la soo dhaafay tan iyo intaynu kala maqnayn barnaamijkii xalay wixii ka dambeeyay xaalku sidoo ahaa hadaba waxaan faahfaahin doonaa warbixinno laga qoray sheekadan ayaan idin soo aruuriyay oo markaa ka hadli doonaa xaalku halku marayo dagaal cusub ayaa la isku qaaday Hezbollah gantaalo cusub ayay waxay ku weerareen deegaano ay ka mid tahay Xayfa iyo meelo kale Israa'il 210 weerar oo dhinaca cirka ayaan ku qaadnay dhexeen koonfurta Lubnaan qiiq ayaa ka socda aagaas diyaaradihii halka mari lahaa oo dhan way ka wada wareegteen maanta sida wararka soo baxayaan waxaa leeyahay mantiqada ama deegaankaasi wuxuu noqday mantiqad dagaal xataa diyaaradihii rakaabka ee meelaha mari jiray kulli waa ka wareegteen kuwii tagi jiray Israa'il iyo Lubnaan iyo kulli in badan oo ka mid ah iyaguna way joojiyeen safaradii ay halkaa ku tagayeen ninka la yiraahdo Netanyahu ayaa la sheegayaa isaguna safarkii uu ku tagi lahaa New York in maalin kale haddana dib loo dhigay Mareykanka wuxuu ka digayaa wuxuu leeyahay war sheekadan u kaadiya dagaal haddana gelinina ee maaratay hawsha hal la qaboojiyo haddaba warbixinadaas oo dhan ayaa soo kordhay intii aynu kala maqneyn marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Al Jazeera ayaa waxa qortay sheeko ku saabsan diyaaradaha dagaalka Israa'il saakay 110 weerar oo dhinaca cirka ah waxaana la sheegay inay meelo kala duwan oo markaa ku yaala bariga iyo koonfurta Lubnaan ay weerareen haddaba dhanka kale Hezbollah ayaa iyaduna la soo sheegayaa saaka inay gantaalo roobka uga dhigtay magaalada la yiraahdo Xayfa iyo deegaanka la yiraahdo Al Jaliil haddaba dhanka kale wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa maanta waxay sheegtay in 10 qof ay markaa ku dhaawacmeen ilaa 3 waxay sheegtay in 10 qof ay dhinteen ilaa 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarada dhinaca cirka ah ee Israa'il ay soo qaaday haddaba wariyaha telefishinka Al Jazeera ee Lubnaan ku sugan ayaa sheegaya in diyaaradaha Israa'il ay markaa bartilmaameedsadeen xaafado kala duwan oo markaa ku yaala dhinaca koonfurta Lubnaan iyo dhanka bariga meelaha weerarku ka dhacay waxaa ka mid ah Maysul Jabal, Aytruun, Hawla, Tayiba iyo Murkaba iyo Bani Hayaan iyo Jabal Riixaan iyo buuraleyda la yiraahdo Iqliimu Tufaax Ad-Dayri meelahaas dhan ayaa waxaa la sheegayaa inay markaa weeraradu ay ka socdaan iyo weliba deegaano kale ay Israa'il weerarada ku qaaday dhanka kale waxaa la soo sheegayaa in Hezbollah iyaguna ay weeraro gantaalaha ku asqaysiyeen meelo aanay horey u tagi jirin oo ay ka mid tahay magaalada Xayfa halkaas oo la sheegay inay bartilmaameedyo ku beegsadeen wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa dhanka kale waxay sheegaysaa 80 weerar in markaa ay dhaceen waa tahay marka waa la isku ridayaa baashu markii hore xuduudkay u badnayd laakiin hadda magaalooyinkii waa la fogay Xayfa la garaacayaa hadda oo maaratay magaalada dekedda Israa'il ay xoogga markii hore uga qaadatay Falastiin dhul Falastiin waa wax dhale marka meeshaasay marka ayay Hezbollah hadda duqeyn ku haysaa iyaguna xaafado dhowr ah ayay duqeynayaan waa mid ay Lubnaan wasaaradda caafimaadka leedahay 10 qof dhimatay
saddex boqol way dhaawacad laba boqol iyo konton weerar ayay diyaaradaha dagaalka ayay qaadeen la leeyahay. Xaalku marka halkaasu maraya Iiraana marka habash Iiraan hadalkeeda wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa way heli doontaa, waxay ka shaqaynaysaa Iiraan iyo Maraykanka inay isfara saaraan, intaasay rabtaa iyadu. Maxay tahay Xisbullah iyo Israa'iil hadday si fiican isu garaacaan, Iiraan waxay u soo heelinayaa Xisbullah, Maraykanna wuxuu u heelinaa Israa'iil, iyagana waa isfara saarayaan. Marka Maraykan wuu ka warwareeganaa arrintaas, dagaal halkaa ma rabno, xiisadda ha la dejiyo leh. Iiraanna waxay leedahay maxaa xiisad la dejinaa, Israa'iila ka shaqaynaysa annaga iyo Maraykanka inaynu halkaa isku fura saarno, wax kale uma socotay leeyihin. Haddaba marka aan idin tuso, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay isku dayeyso Maraykanka inay dagaalka ay soo geliso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ninka la yiraahdo Cali Baqiri ayaa sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso inay markaa Iiraan iyo Maraykanka dagaalka lugaha u soo geliso. Haddaba wuxuu sheegay arrintaasu inay markaa iska caddahay oo ay muuqato. Haddaba wuxuu sheegay Maraykanka inay maaragtay Israa'iil doonayso inay dagaalkan soo geliso si xiisadda gobolka ay cirka u gasho. Ufirsada wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay Israa'iil wax kale ma rabto, maka adkaan karto uu leeyahay nimankan Xisbullaahida kama adkaan karto, laakiin maxay rabtaa inay dagaalka soo geliso Maraykan annaguna aan soo galno, gobolka oo dhan uu isla holcay rabtaa. Sababteeda lama yaqaano, sababtay u rabto lama yaqaano, laakiin gobolka oo dhan inuu holco, laakiin waxay ka hesho waxbaa naga siin inay taageen nimanka Iiraaniyiinta ah. Haddaba Ruushka isaguna war soo saaray, wuxuu leeyahay waxaan ka digaynaa xiisadda gobolkaasu inay faraha ka baxdo oo dagaal baahsan uu gobolka lugaha la galo ayaa la leeyahay. Halkaas ayuu marayaa. Weli waxaynu ku jirnaa sheekooyinkii ama wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhaya xiisadahan. Haddaba sheeko kaloo yaab leh ayaa kasoo baxday Lubnaan. Awal waxay ahayd waxaa la qarxiyey halow halowga ayaa la qarxiyey, halow halowga isgaarsiinta maaragtay ay askarta Xisbullah isticmaalayeen ayaa qaraxdayey. Waa kaasay nidaamka la yiraa Baytar ayuu isgaarsiintaasu ahaa, kaasuu ah waxaas la sheegay. Wararkii hore marka maxaa ku jiray moobeelada qaar xataa waa qarxeen, targetku moobeelada ma ahayna sidee u qarxeen. Hadda marka warkii oo cadaa yimid maanta saaki markii lasoo kacay, taleefonka Lubnaaniiska, qofka Lubnaan haysta, dadka Lubnaaniinta inta badan taleefanadooda Israa'iil soo dhex gashay, fariimay ku soo qortay. Soo yaab maa, dagaalkii teknolojiga ayaa mar kale lagu qaaday Lubnaan, taleefanadoodii waa lagu dhex jiraa, dadkii oo dhow taleefon waa la nacsinaa. Ma kugu qarxi doonaa see la yeela Israa'iil soo dhex gashay taleefanadii caadiga ah? Halow halowgii askarta maah, waa taleefoonka caadiga. Haddaba warkan waxaa qoraya wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol, waxay leedahay waxaa lagu yiri dadka reer Lubnaan isaga taga goobahan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadalkaasi wuxuu yimid fariin digniin ah oo Israa'iil ay soo gashay taleefoonada reer Lubnaan dhexdooday ka hadlaysa. Haddaba xafiiska wasiirka warfaafinta oo isaga laftirkiisu ka mid ah meelaha arkay fariimahaas ayaa la wadaagay dadkii oo dhan. Marka waa la khalkhalinaa, koonfurta joog, Beirut joog, mar walba fariinaha kuusoo dhacaysa lagu leeyahay meeshaa joogta ka tag, xaalku waa xun yahay. Dadkii dhan marka waxaa loogu talagalay walaahawd wax la yiraahdo in lagu rido, ayagana iska daba wareeg cabsi. Fariintaana soo dhacday maaragta waa arkay, adi maaragta waa arkay, ee meesha ka tagaa leh xaggee tagnaa, kii gobol joogayna waxaa leeyahay meesha ka tag, kii caasimadda jooga meesha ka tag. Marka nimankii Lubnaaniiska ah sidee taa loogu baashaalayaa? Taleefanadoodii laga adeegtay saak inta la dhex galay ayaa wixii la rabo lagu sameynaa, markaasaa message lagu soo diraa, meeshaa joogta ka tagaa lagu leeyahay, intee ka tagaa gurigaygan joogaa ka bax, xaggee aadaa, kii dukaanka jooga meeshaa joogta ka bax.
arrimahaas marka waxaa leeyahay waxaa soo dhex galay sistemka telefoonka Israa'iil ayaa gashay oo fariimaha ku dhex diraysa leeyahay. Haddaba marka sheekadaasu iyaduna halkaasay martay oo ay maraysaa Gaza, xaaladeeda maalmahan caadi ma ah. Muqaawamadii falastiiniyiinta way u saaran tahay, ma maqli jirtay hebel maalmahan waxba lagama qaban karo, way u saaran tahay, ma maqli jirteen tii oo kale. Waa markii lasoo galabo nagtii ka geliyaan, waa tii maalin hore ay qabsadeen baabuur gaashaaman iyo hub ay furteen, diyaarada daroona ay qaateen, waxaasu dhan ay furteen. Haddana nagtii ka geliyeena leeyahay saakay weeraro cusub oo markaa isku dayeen inay xaafada soo galaan. Markay xaafadaha lugta soo dhigaan, afarta dhinacanti loogaa la baabiinaya, haddana waa cararaayaan. Haddaba marka aan idin tuso saaki wixii ka dhacay magaalada Gaza, Kataa'ib al-Qassam, garabka militariga ee Xamaas, ayaa waxay sheegtay maanta oo Isniin ah in ay markaa baabiiyeen aaliyaad ama qalab militari oo ay wateen militariga Israa'iil, waxayna ku sameeyeen waddada ayay u galeen. Dabin ayaa loo dhigay oo waddada ayaa loo galay sida la leeyahay. Waxaana ay ka dhacday sheekadaasu bariga magaalada Rafax ee ku taala koonfurta marinka Gaza. Al-Qassam waxay sheegtay telegramkoodana ay soo dhigtay in dagaalyahanadoodu ay u suuro gashay inay koox ka tirsan aaliyaadka ama baabuurta gaashaaman ee Israa'iiliyiinta oo ciidamo saaran yihiin ay waddada u galeen. Kadib markii ay isku dayeen baabuurtaasu gaashaaman iyo taangiyada inay soo galaan dhinaca bariga magaalada Rafax, haddaba dagaalyahanada waxay sheegeen inay u suuro gashay inay burburiyaan saddex ka mid ah jaraafaadka ama makiinadaha cagafcagafka ee ciidanku ay wateen oo noocoodu yahay D9. Waxay sidoo kale burburiyeen laba taangi oo noocoodu yahay Merkava oo iyaguna kolonyada ka mid ahaa. Waxaana la sheegay weeraradaasi inay ka dhacayaan Rafax. Dhanka kale, muqaawamadu waxay hubiyaan la dhaceen iyo Al-Yasiin goobo ay ku sugnaayeen ciidan iyo baabuur gaashaaman oo markaa waxay sidoo kale weerarka ay ku fuliyeen miinooyinka oo dadka naftood hurayaasha ay qarxinayaan. Waxaa leeyahay marka waa la isku rafaaday meeshaas, taangi waa la gubay, baabuurtii maaragtay makiinadihii cagafka ahaa ee ay dhufaysyada ku qodanayeen waa la gubay, maaragtay hoobiyaal waa lala dhacay, miinooyin oo maaragtay qof nafti hura ah miino uu wato ayuu taangiga saaray, waxaasoo dhan meeshii dhan waa lagu wada holciyey. Maxay ahaayeen raxan ama kolonyo baabuurta gaashaaman ah oo howlgal u socotay ayay waddada u galeen, nagtay ka dhigeen. Marka warkaasu marka waxaa leeyahay meeshii waa Rafax ahayd, maalmahan caadi maaha, xataa maalmihii lasoo dhaafay meesha laysku baabiiyey waa halkaas, meeshaas jilbaha laysu dhigtay, si fiicanaa laysu galay. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socosiin doonaa. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey xaaladaha taagan ee hadday tahay Israa'iil iyo Xisbullah wax u dhexeeya iyo Gaza, arrimaheeda waxaa kasoo cusboonaaday. Barnaamijyadeena kale ayaan goor dhow idiin soo gudbin doonaa. Fadlan ku harnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo bandhignaa halka ay ka yimaadeen wararka iyo masaadirta. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay.